ciidamada s <ETS> c khatumo oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay aaggii goojacadde oo ciidamada maamulka somalilan ay ka duqeynayeen magaalada laascanood muddo sideed bilooda ciidamada s c khatumo ayaa saaka guule waaweyn ka gaaray dagaalo kooban oo ay ku kala qaadeen aagaga maraaga iyo sidoo kale aagga gooja cadde ciidamada ayaa salaada subax waxaay weerar ankl jokseland ku qaadeen aagga maraaga waxaana la sheegay in halkaasi aysan wax badan ku qaadan inay ciidamada gudaha u galaan oo ay la wareegaan waxaa nolosha lagu qabtay aagga maraaga maxaabiist fara badan gaadii dagaal iyo sidoo kale saadkii ciidamada somalilan oo halkaasi ay kaga carareen ciidamadii xoogganaa ee somaalilan ee ka cararay aagga maraaga ayaa u daatay saldhigga gooja cadde iyaga oo ka soo cararay aagagii maraaga iyo aagagii kale ciidamada s c khatumo kadib markii ay la wareegeen aagga maraaga waxaysi degdega ugu jeesteen aagga goojacade ilaa iyo soddon kun oo ciidamada somalilan ayaa halkaasi ku sugnaa waxaana cagta mariyey oo ka saaray halkaasi ciidamada s c khatumo waxaay saldhigga goojacade xiligan ka taageen calankii s c khatumo gaadii dagaal oo aad u fara badan maxaabiis iyo sidoo kale booyadihii shidaalka taangiyadii duqaymaha iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ayay somaalilan kaga carartay halkaasi sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay goobihii lagu daweynayay ciidamada somalilan fariisimihii ugu weynaa halkii kaydka hubka iyo sidoo kale booyadihii shidaalka ee maamulka somalilan ee aagga goojacade ciidamada s c khatumo ayaa hareereeyay saldhigga iyagoo dagaal aankale joksaland kula wareegay muddo kooban guulahan waaweyn ayay ciidamada s c khaatumo ku gaareen waxaan dhammayn saddex saacadood oo ka mid ahaa maanta labadan saldhig ayay ciidamada somalilan ku dagaalameen muddo ka badan sideed bilood iyagoo halkaasi kasoo duqeyn jiray magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool aagga gooja cadde waxa ka mid ahaa goobihii ay somalilan farhiisimaha culus ka samaysatay waxaa loo tegay godad waaweyn ooy difaacyo ka galayeen iyo sidoo kale godadka loo yaqaano godofaarka oo difaacyo kaga jireen waxaana gebi ahaanba xilligan gudaha saldhigga goojacadde ku jira ciidamada sc khatumo gaadiidka dagaal ee ilaayi haatan lagu qabtay dagaalka waxaa ka mid a kaariyaal hubka loo yaqaano zuugagga iyo gawaarida waaweyn ee xambaara sidoo kale waxaa la qabtay beebayaal cabdibilayaal fara badan iyo sidoo kale gaadiid kale ee dagaal oo ciidamada maamulka somaalilan ay lahaayeen wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba goobihii saldhigga ugu muhiimsanaa gacanta lagu wada dhigay sidoo kalena la hayo waxyaabo badan oo ciidamada somalilan halkaasi ku keydsanayeen sida gumacyadii duqeymaha oo ay ku garacayeen magaalada laascanood gaadiid dagaal oo aad u fara badan sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay rasaasta iyo saadkii ciidamada somalilan oo lagu keydiya mid ka mid a halkaasi ciidamada ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay ciidamada somalilan iyagao u babacdhigi waayey awoodda ciidamada s c khatumo kuwaasi u ruqaansaday aagaga kale ah maraaga iyo sidoo kale goojacade saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada s c khatumo oo la hadalnay waxay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay israacinayaan ciidamada somalilan ee ku haray dhulka s c khatumo iyagoo cagta wada marinaya goobaha kale oo ay ku hareen ee ka mid ah deegaanada s c khaatumo ciidamada e faraha badan ee awoodda leh ayaa u babac dhigay in ay e labada aag saacado kooban kaga saaraan labada aag ayaa ahaa kuwii ugu weynaa ee ciidamada somaalilan muddo halkaasi ka telinayeen daawadayaal wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo e kale oo gurmada gaadii dagaal iyo sidoo kale hub ay halkaasi gaarsiiyeen ciidamada s c khaatumo si ay difaacyo adag uga galaan halkaasi sidoo kalena aagagaxaray ay dagaalo xooggan ugu qaadaan saldhigga goojacadde waa mid ka mida goobihii ay somalilan kaga soo duulaysay magaalada laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaay wadeen dhaqdhaqaaqiy xoogganoo ku aadan halkaasi balse mar qura waxaa halkaasi ka dhacay war aad uh, ay ugu farxeen dadka s c khaatumo war ay si weyn ula yaabeen muuse biixi iyo sidoo kale maamulkiisa oo si weyn uga naxay awooda iyo sidoo kale dardarta ay ciidamada s c khaatumo ku socdaan garaadada dhaqanka maamulkii dhowaan la doortay saraakiisha ciidamada iyo cid walba ayaa daba socotay iyaga oo sheegay in ilaa laga xoreeyo goojacde aana dib loo soo laaban doonin go'aankaasi ayaa lagu gaaray xabaasha allah u naxariistay abwaan jaamaca kadiya in buugga abwaanka uu qoray lagu dul furi doono aagga goojacde tacsidiisana halkaasi lagu dhigi doono wakhti dheer kamaysan soo wareegin muddo isbuuc ah ayaana lagu qabtay maalintii la duugay maalin ku aadan ayaana gebi ahaanba waxaa cagta la mariyey saldhigyadii waaweynaa ee ciidamada maamulka somalilan ay halkaasi ku lahaayeen xogaha la helaya waxay sheegayaan in ciidamadii somalilan ay xooggooda u kala firxadeen aaga kala duwan iyagooo qaarkood isku ururiyey halka loo yaqaano oog oo ah halka ay ku egyihiin beesha uu ka dhashay muuse biixi ee maamulka somalilan waxaana ciidamada -si s c khatumo ay xilligan ka talinayaan inta ugu badan saldhiigyadii kala duwanaa ee ciidamada somalilan ay kaga sugnaayeen duleedka laas canood bilihii lasoo dhaafay xaalada ayaa xilligaan ah mid kacsan waxaana weli aagagaasi sii gaaraya ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa sc khatumo iyagoo isku fidinaya goobo hor leh sidoo kalena waxaa Sar ay hub iyo gaadii dagaal geeyeen goobo kala duwan oo ay qayb kaga dhigayaan halganka adag oo ay la gelayaan ciidamada maamulka somaalilan saraakiil khibrad u leh dagaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa markaan horkacaya dagaalka iyada oo ballantu ay tahay in goojacada lagu dhigo tacsida allah u naxariistay abwaankii weynaha ee jaamaca kadiyey garaad jaamaca garaad cali garahadada kale ee dhaqanka maamulkii la doortay iyo saraakiisha ciidamada ayaa gebi ahaanba waxa ay wacad ku mareen in sidoo kale ay si ka dhammaystiri doonaan goobaha ay somalilan kaga hartay deegaanada s c khatumo dhammaan waxaa kacdoon xooggan iyo abaabulba uu ka soconayaa aagaga kala duwane duleedka magaalada laascaanood waxaana gebi ahaanba xilligan wararkii ugu dambeeyey ee saaka ku soo waramayaan in calankii qaatumaystay laga taagay goobo badan calankii soomaaliyeed ayaa sidoo kale laga taagay aagga goojacade waxaana sideed bilood iyo ka badan ka taagnaa calanka ciidamada somalilan iyo maamulka muuse biixi iyaga oo kaga cararay calankii muuse biixi iyo maamulkiisa halkaasi waxaana muddo badan halkaasi ay ciidamada somalilan ka soo tuurayeen madaafiicda lagu garaaca dadka rayidka ah waxgacanta lagu dhigay maxaabiis badan oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka somalilan qaarkood iyagoo iska jiifa ayaa lagu dul tegay salligii iyo jowdarigii dhammaadka oo ay ku jireen qaar ayaa gudadka lagala baxay qaar iyagoo gawaaridii ay ku jireen aana ka degin ayaa lagu dulqabtay waxaana lasoo bandhigay maxaabiis fara badan oo ka mid ahaa ciidamadii somalilan ee dagaalkii saaka warkan weyn ayaa soo yeeray mar qura waa berigii saaka in aaggii maraaga gebiy ahaan bagacanta lagu dhigay saldhiggii goojacadde ayaa daqiiqado ka hor waxaa soo afjaray ciidamada s c qhaatuma oo la wareegay gaadiidka dagaal ee lagu kala qabtay aagaga goojacadde iyo maraaga ayaa aad u fara badan sidoo kale waxaa lagu qabtay halkaasi <muchos> gaadiid kale saadkii ciidamada somaalilan rasaastii duqeymaha ee madaafiicda <muchos> lagu garaacayo magaalada iyo sidoo kale agabkii kale y ciidamada somaalilan ku isticmaalayeen aagga goojacada bilihii lasoo dhaafay daawadayaal wixii war ee ku soo kordha xaalada aagaga kala duwan waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqaddaa ka dambeysa